madashan xariga lagu jiray xarunta cusub ee City Hall oo ah qayb ka mid ah shirkadda Pizza House oo ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa loo diyaariyay hab casri ah oo aad u qurux badan waxaana lagu talagalay in lagu qabto shirarka caalamiga xafladaha waaweyn wasiirka dowladda wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya maamulka degmada Hodan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan aqoonyahanno iyo qurbajoog Soomaaliyeed ayaa madasha furitaanka xaruntan soo xaadiray Mahad Maxamed Cusmaan oo ku hadlaya magaca shirkadda Pizza House ayaa sheegay in marnaba aysan ka niyad jabin weeraradii loo geystay xaruntan sanadkii 2017 asagoo xusay in furitaanka hoolkan iyo mashaariic kale ay wadaan ay qayb ka yihiin horumarka ay doonayaan Pizza House sidaad ogtihiin waxaa la aasaasay sanadkii 2016 waxaa aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo fikirkoodii isku biiriyay kadibna ay ka soo baxday inay magaaladan ku soo kordhiyaan wixii yaalay wax ka duwan laakiin nasiib darro sidaad ogtihiin ba sanadkii 2017 waxaa dhacday musiibadii aad ogeydeen oo ahayd qarxii ka dhacay oo gabi ahaanba Pizza House baabi'iyay dad badan oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen macaamiishii oo ay ka mid ahaayeen shaqaalihii shirkadda qayb ka mid ah ayaa naftooda ku waayay waxaa baaba'ay gabi ahaanba hantidii ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee maskaxdooda shiilay ay ku maalgashadeen waxaad moodaa in badan markii waxay u qaadatay in Pizza House ay halkaa ku ekaatay arrinteeda laakiin nasiib wanaag ma aysan noqon mid ay ku niyad jabaan dib ayay u abaabuleen waxayna bilaabeen inay ka soo kabtaan oo ay dib u aasaaseen mar kale 2018 xaruntii Pizza House oo sidii ka casirsan ka qurux badan qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay furitaanka hoolkan cusub oo uu ka mid yahay Professor Maxamed Haaji Ingiriis ayaa sheegay in ay bogaadinayaan dhalinyarada dalka oo door lixaadle ka qaadanaya wajiga cusub ee caasimadda oo ah horumar iyo nabadda waxaan rabaa inaan marka hore bogaadiyo dadkii sameeyey hoolkan horumarka ka muuqda halkan caawa adduunka horumarku wuxuu kala saaraa horumar bulsho samaysato waxay dhahaan societal development iyo horumar qaran sameeyay ama dowlad sameysoo ah state development waddanka meeshaad martaba waxaa muuqda in bulshadii Soomaaliyeed meelay joogtaba dadaalayso aniga caawa marka sharaf igaga weyn ma leh inaan joogo magaaladii aan ku dhashay Muqdisho aanan dhex fadhiyo hool la mid ah hoolalkii boqoradda Ingiriisku habeenkii dadka ku casuumi jirtay farxad weyn ay ii tahay caawa sawiradan iyo muuqaaladan inaan tusayno bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacladii isku kala nool iyo guud ahaan bulshada caalamkaba oo aan beeninayno wax badan oo nalaga sheegi jiray markalan hambalyeynaya guud ahaan akhyaarta ka soo shaqeysay milkiilayaasha iyo howlwadanada Pizza House wasiirka dowladda wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Shuure Maxamuud Afrax ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la adkeeyo nabadda ay horseedi karto horumarka ballaarantan hoolkan waxa uu ka mid yahay hoolasha ugu quruxda badan marka Yurub oo kale la joogo kan oo kale xataa qofka kiraysan karaa waa yar yahay waxaan qabaa haddaan dowladnimada adkeyno haddaan nabadda adkeyno haddaan horumarka ku taamno waa gaari karnaa furitaanka goobtan ayaa waxay muujinaysaa in ganacsada Soomaaliyeed ay ku dhiirranayaan in ay maalgashadaan dalkooda hooyo waxaana ay kaalin ka qaadanaysaa horumarada ballaaran oo ku tallaabsanaya dalkeena Soomaaliya Mustafa Xasan Cabdi warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho